shaqo horta waa edab daran tahay ma fahanto waana akhlaaq xunta anoo qaabanoo badda ku qabaysana intay igu aragtay iiso sheeg waxaan tiktok ay soo dhigaanaa xuriyad u leh anaa iskale sheeqo ma tihi dadkii islaameeda madax iyo fayuus aa ku raadisaa sheeqo baabijay ma ihi yani fortuna ahaa sheeqo adoo meel war wax afkeygana kama sheegi kar war sheeqo ummadda islaamka ka leexa ka fadhiiso sheeq umal iyo sheekh kenyaab iyo sheekhyo aan ogahay ma askumanaysaa sheeqo sheekhyahaas meelay fadhiyaan oo edab ku fadhiyaan qof ma aflagaadeeyaan sheekho dadka social media ku jira maxaa kugu soo dire sheekhyow qofka aa taabatay waa fortuun wallahi bilaa xuniyaa inaan kaa goonaa sheekhyow iga leexo iga leexo sheekhyow edab isyal wallahi bilaa aniyada waa isdileenaa war waa khaldantaeniyow iga leexo sheekh matiida sheekh beenaa tahay iga leexo sheekhow beenta aa iga faafinaysid iga dhaaf ilaahay ka baqbir ramadaana lagu jiraa sheekhow ilaahay ka cabso beedka ilaaha joogta aa ka soo caatimoosa xaq ilaahay maa ilaahay ka cabso sheekhow waxyaalaha khaldan iska dhaaf adaab wada khaldan ku socdo.